شير لغو قبتي ديگان كغو في كونفورتا ديگمدا عيري قابو اينا يسوغو يمادين بغورو سالادين عقاشا مدح دقاميد كي يو وحقارد كالي اي بيلاها قرحاج اسباري اسلامار كاسينا اي كسو قيب غالين ما يركا ديگمدا عيري قابو اسماعيل حاج نور يو مسوليين كالي ايا وحا شير كاسي لغا سو ساري قدو بسال كاكو هيا عولاد دبريه او دنبيي كدح عالوس نايد بيلاها ودا ديگان كديگمدا عيري فوين اي قلبيد كغوبل كسناك waxaa halkaasii ugu horeeyay ba hadal kooban ka soo jeediyay aqoonyahan maxamuud sagaale shirkaas oo ay ka soo qayb galeen isimada boqorrada salaadinta iyo maayirka degmada ciirgabo iyo guurti kale iyo aqoonyahano badan ba wuxuu halka u socday muddo 3 casha ah sidaan hore u soo sheegay waxana lagaga wada hadlay guud ahaan colaada ka jirtay degmada Ceelfween iyo waxyaabo la xiriira sidaa darteed waxa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah intaas ka dibna afayeenka shirka Cali Siciid Jaamac ayaa halkaas ka akhriyay go'aamadii shirkaasi ka soo baxay waxaan gudagelayaa akhrinta qodobadii shirkan ka soo baxay beesha Garxijisbari iyadoo ogsoon daahfurkii halgankii xornimada dalka ee maalmihii 7/28, 8/29, 30/May ee 1988 ee goobaha burco cadaadley mandera iyo buurta sheekh ee lagula wareegay talisyadii goobahaas joogay waayay beesha iyadoo ayitsan go'aamadii ku dhawaaqida qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 1998/18 May ee ay go'aamada lagaga dhawaaqay burcuuna ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Axmed Cali go'aamadaas ay ka mid ahaayeen in si siman oo cadaalad ah loo qaybsado khayraadka dalka iyo awoodaha dowladnimo isla markaana aad uga xun cid kasta oo beesha ku cambaareynaysa inay duminayso qaranimadii ay iyadu dhistay dhiiggeedana ku waraabisay iyadoo aan beeshu marnaba alaabayn halgankii dheeraa ee lagu xuraynayay gobolka Sanaag iyo waarihii ahaa nin nool baa daw hara ee raggii ku dhawaaqi jiray iyadoo inamadoodu u nool yihiin ay haddana ku hadrayaan waxaanu difaacaynaa qaranimada Soomaaliland waxaan leeyahay ama shirkani leeyahay faan ku noqon mayso waxaan qaranka ka difaacayaa cid aanay ishayn iyadoo aad ka gabatay halgankii runta ahaa shirkii beesha Garxijisbari ee ka dhacay 2, 3, iyo 4 bishan Juun magaalada Goof isla markaana daba socday shirkii hordhaca ahaa ee 20-kii shanaad 2018 ee deegaanada Dhuurmadare waxay soo saartay go'aamadan 1 beesha Garxijisbari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qaranimada Soomaaliland dalalka deriska la iyo beesha caalamka toona 2 xubnaha ciidanka qaranka uga tegey tabasho ay qabaan awgeed ee uu ka mid yahay Colonel Caare waxay ka mid yihiin beesha waxayna ku jiraan talada madax dhaqameedka iyo gacantooda iyaga ayayna la go'an yihiin waxay beeshu tabashadeeda culus u maraysaa hab waafaqsan shuruucda dalka dastuurka aana ka baxsanayn xaydaabka qaranimada waa qodobka 4aad weeye beesha Garxijisbari waxay aad uga xun tahay dagaaladii soo noqnoqday ee deegaamada Ceelfween ayna ku fashilmeen eges wasiir Maxamuud Haashi iyo wasiir Maxamed Kaahin iyo guddidii uu xulay gudoomiye Saleeban waxay beesha biqiide
أفر إيه ترى أفر إيه طبعاً شر وير أركوغا ضي بيش سعد يونس وير أركاسوجيسي خسارة نفاد يومد مالبا وير هذا سوي حكمين وين قبلنا وين كتابك دارتا وعدك بارنك حريا شودي إيه قامدي كله إيه لقى سو سارة أرنتن إيه فلنت الدولد ولا هيدبا sidoo kale waxay beesho si gaar ah u xusaysaa dhacdadii ugu dambeysay ee lagu bartilmaameedsaday laguna laayay rag ka tirsan ragii halgamayaashi qarankan xurayay iyo xubno ka tirsan ciidamada dawladda oo markaa la bisnaa shaqadii dawladdana hayay ayna dilka fuliyeen xubno ka tirsan iyaguna ciidamada qaranka oo laakiin kamid ahaa Malaysia beeleed waxay beesha madaxweynaha ugu baaqaysa ama ka sugeysa inuu cid kasta oo xakame u noqon karta beeshaas iyo xal kasta oo xakame u noqon kara ama wax kasta oo lagu dhaarin karo waxay beeshani ka sugeysa madaxweynaha oo kaliya wabillahi tawfiq aan Ahmed Yusuf Star TV deegaanka Goof ee gobolka Sanaag